جبا عا ماشاء وحا كدع دل فول حمانا كش فرماج شلو وهو بنا بحين فرماج سودا وهي نانا ما تلاك تتكين إن الله يماهن لا ميقا دينا لغ سحرين بنا كين لغ دل قروق رحلي سماهن هذا لبا ميدا نوتا لبوليس كبالي ردعوا عنك قمنا أولا يغمينا دا ناسا نجي جي جي دايل هذا العاو حكينا waxaa dawladda ka codsanayna madaxweyne farmaajo iyo wasaaraha xasan cali qeyre inay dhiigeena maanta meel loo saaraan anagoo amaradooda fulinay oo habeenka laba saac bandow naga dhigay haddana waxaa suurtagelina in hal saac bandowga lasoo hormariyo anagoo amarka qaadan ee maanta waxaynu u sameeyeen xilliga afurka markii la afuray ee waxaynu u sameeyeen gurigeen ayaa waxaa lagu dilay laba qof fuuli gabar dhiigeena oo dagaalameyna maanta laga bilaabo waana kana dhiiga waa kana dawladda sharafta la farmaajo xasan qeyre waxaan ku codsanaynaa inay dhiigeena meel loo saaraan hal saac iyadoo la gaarin dadka maatada ay guryaha ku soo mada carayeen amarkoodii waan qaadanay annaka raashinkana waxayna noo yaallaan afurayna ay noo yimaadeen amarkood haddaa qaadan in guryahayna noolagu soo galo ee dadka maatada guryaha lagu dilo waa waxay dowladda ay ka dambayso madaxweyne farmaajo iyo xasan qaa xasan cali qeyre waxaad ka codsanaynaa dadka maatada dhammaynaya iyo oo guryaha ugu soo galaa